xisbiga mucaaradka ee cod ayaa markii ugu horeysay maanta waxa uu ka hadlay war ka soo baxay guud ahaan boo warbaahinta madaxa banaan kaas oo ay ku sheegtay inaanay fiicneyn wada shaqaynta ka dhaxaysa iyaga iyo qasriga madaxtooyada Soomaaliland isla markaasina ay ku sheegeen in madaxtooyada iyo meelaha madaxweynuhu tago loo diido inay duubto warbaahinta madaxa banaan haddaba waxa arrintani maanta ka hadlay xogayaha dhanka saxaafadda ee xisbiga mucaaradka ee cod Yuusuf Kayse kaas oo sheegay inaanay arrintani ahayn mid loo baahanyahay waqti xaadirkani waxaana hadalladiisii ka mid ahaa inay war ka duubaan ku weydiiyaan su'aalo intuu madaxweynuhu joogay marbay dhacdaan umaleynayaa arrintaas in madaxweynaha madaxtooyada lagu weydiiyo su'aalo iyo laba jeer kama badna wax faafreed lagu soo sameeyey ayuun baa loo keenaa saxaafadda haddaba markii hore madaxtooyada ku ekeyday maka waxaa dhacday madalihii madaxweynuhu ka khudbadeynayay in shalay laga hor istaagay saxaafadda hore mas-uuliyiinta qaranka qaar ka mid ah waxaa loogu hor istaagay laascaanood gobolka sanaag hargeysana way naga shalay arkinay dhaqankaasoo ah dhaqan fool xun ku xun dimuqraadiyadda ama nidaamka aynu qaadanay madax banaanida saxaafaddu waxay muhiim u tahay waddan kasta oo dimuqraadiya oo doonaya inuu gaaro horumar madax banaanida saxaafaddu hogaamiyaha wanaagsan waxay u tahay muraayad iska eego oo uu dhaliilihiisa ku wanaajiyo haddaba haddaynu soo noqono jamhuuriyadda Soomaaliland saxaafad waxay leedahay madax bannaan iyo tu aan madax bannaaneynba dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland iyo xeer baa jira loo sameeyey saxaafadda xeerkaa saxaafaddu qodobkiisa saddexaad wuxuu sheegayaa xorriyadda saxaafaddu sheegayaa in saxaafaddu ay madax bannaan tahay oo uu dastuurku qaaday madax bannaanideeda waxaanay ixtiraam ilaalin iyo xushmad ka mudan tahay jamhuuriyadda Soomaaliland gudaheeda ama xukuumadda markaa jirtaba waxaana ka reeban saxaafadda wax la yidhaahdo faafreed inta kriib layska soo qabto oo lasoo jarjaro in la yidhaaho warbaahinta baahiya de ma noqonayaan saxaafad madax bannaan markaa ma noqonayaan qodobka sideedaad ee xeerka saxaafaddu wuxuu sheegayaa xuquuqda helitaanka wararka inay ila kasta oo dowladda ka dooran karaan warar xukuumadda u tegayaan waraysanayaan wixii shacbigu su'aalo qabaan ay weydiinayaan haddaba shalay toole waxaa dhacday waxaa dastuurkii jamhuuriyadda Soomaaliland iyo xeerkii saxaafadda qodobkiisa saddexaad sideedaad xarfihiisa labaad madaxweynuhu astaantiisu ama hadalkiisu u badnaan jiray sareynta sharciga shalay toole wuxuu meel kaga dhacay xeerka saxaafadda jamhuuriyadda Soomaaliland iyo dastuurka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland waxaanan leenahay aad iyo aad baan uga xunnahay madaxweynaha oo halaystiisu ahayd waqtigii ololaha inuu maanta ku tunto isagu dastuurkii iyo xeerkii aad baan uga xumahay isagoo hadalkiisa sii watay xogayaha dhanka saxaafadda ee xisbiga mucaaradka ee cod Yuusuf Kayse ayaa waxa uu baaqu diray madaxweynaha Soomaaliland kaasoo uu sheegay in qaar ka mid ah gobollada dalka Soomaaliland ay mas-uuliyiinta u jooga xukuumadduna ay diidaan inay warbaahinta madaxa bannaan ay duubto waxaana hadalladiisii ka mid ahaa waxaan leeyahay madaxweyne xalay toodo warkaagii TV madax bannaan uu ka baxay ma jiro intaasaana ceeb kugu filan waxaanan leeyahay ku soo noqo xayndaabka sharciga iyo dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland saxaafaddana waxaan leeyahay inaguna aynu ilaalino xeerka saxaafadda dhaqanka in saxaafadda laga hor istaago madaxweynahooda taariikhda intii Soomaaliland jirta waa markii koowaad Cabdiraxmaan Axmed Cali ilaahay uu naxariisto may dhicin Maxamed Xaaj Ibraahim Cigaal ilaahay uu naxariisto may dhicin madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin may dhicin madaxweyne axmed maxamed maxamuud siraanyo may dhicin taariikhda waa markii koowaad ee madaxweynaha iyo saxaafadiisa
la kala dhex galo oo la sameeyo faafeed wax la yiraahdo marka madaxweynaha waxaan leeyahay waxaad madalaha ka tiraahdaa khaladkayga marka la ii sheego waan saxayaa hadalkan ka soo yeedhay xogayaa xisbiga mucaarad keecud ee dhanka saxaafadda ayaa waxa uu imanayaa kadib markii guud ahaan buurbaahinta madaxa banaan ay habeenkii xalay ahayd diido inay baahiso wararkii ka soo baxay qasriga madaxtooyada Soomaaliland وخضر اسماعيل محمد خضر دمار يسدو كلام مستفى بوانكا مغبهية عالم قبض عصمون فور تيفي مقالة هرقيسا